لبس النضاد كدب وحان الصفر وقب حينا مام اللضا بطلان يا سومالي لا بطلان حال كيد واهي ضدو يالو سحل بطلان دولكي ادوكو الى هاتن ميهلين هقانو خرسيدة هالكي ليل الربي بطلان وحا كرد عي حراش بان او آن ميل اللو ابييلي بطلان دينا عاد كأيك تبا ظروف عادق يطيع بي لهي تسعون إسا دكدي بوصاصة وي مقانتاج طريال يطيع تر لغو سوكرنية مجري دوشا ولي لغو حمالا سيدي باقا بانا دا مرغمال كاه ظروف حكو قدا من دكد عوغيد ودنوه اغو دهستاج مدار كي بدك ايو يالا بيهي بدا شريف يدشي شايا يا عرابوتي ايا الضوء فربضان ايا دعي انكستو ريب بدلان اي كم بديهين شعوب تا صوماليا كوو دا قبك ايا امضني مدى الله چالكا هسايا الشي وحبا ايا قاك عان تا اوغو مجران حيك تايسيقا بوب كمسوغ ماسوقا ننشعليسيقا ايا ايديب تيهو قادو وحايل كلامتان تاي صومالي لا واربحين ايا نكو ايجي دونا kolko hore ee dhanka Soomaaliland oo ay noogu dambeysay guud ahaan baahda Baadi goob laba sanadood ka hor ayaynu ku horay haddii uu gooy Soomaaliland buu hoolay badanka gobolka Sool aanu gacanteeda ku jirin haddii aad la socotay Soomaaliland ay deegan weynihii sanad bari kala boqole haddii aad ka warhaysay Soomaaliland awdal Samir Caalwa ka tanaasushay oo tala loo dhanyahay ay ku baaqayaan haddii aad ogey daqdaqaaq iyo hubaysan oo gobollo kala duwan warkoodu ka soo yeerayo dankan aan jaleecne ma ogtahay in xooga kubaysan oo jabhadeed xilligan Soomaaliland gacanteeda kala wareegeen inta badan baaqii gobolka Sanaag ay ka dalin jirtay dulheebeed ka baaxad leh gobolka Sanaag deegaanada Cal iyo Gube buura layda silsiladda Gules buura hamadow ee dahabka laga quro waxa xilligan ka taliya xoogaga jabhada la magac baxday dulmadiid ee uu hoggaamiyo koroleel Caar intaas oo quray deegaanadaasi kaliya maahe waxa kulamaan in xoogaga hubaysan ay hanteen quluubta dadweynaha dhulkaasi ku dhaqna waqaa meeshaasi ka jira maxaa ka runa maxaan ka ahayn dulka ay gacanta ku hayaan intuu uu leegyahay ma dhabba Soomaaliland tii aad ogeyd in qaybna madaxweyne biixi amarkeeda hayo qaybta kalena xoogagan hubaysan wax laga weydiiyo waxay qayb ka yihiin weydiimahan iyo qaar kaleba kuwa idinka dhex guuxaya sidaasi darteed si aynu uga jibakeenno xaska babde wixii ku jiraaba ha ka soo baxeen waxaanu u xarka xiranay ka warkeenka wax kasto dhanka Puntland iyo Soomaaliland ka jira waxaanu ka duulay magaalada Ankara dabadeed Istanbul Istanbul ila Addis Ababa ila Muqdisho Muqdisho boosaaso halkani waa gegida diyaaradaha ee magaalada ganacsiyada Soomaaliyeed ee boosaaso boosaaso u hooyo shaddabade lugta hore kuma aanu hakane waa aan ka boqol halkani waa dhabaha haygu soo dhicin waxaynu sii jeexi doonaa dhul xeebeedka caanka tani waa eelaa iyo waynu se ku soo noqon tanina waa magaalada Las Qoray soo noqodka ayaynu soo mari maalmadabada safarku inkastuu dheer yahay buur iyo bacaad ban iyo xeeb al iyo gubad dabooyin adag iyo toga gadha dheer oo dhexdoodu tahay dhadhaaba shuban baynu sii jibaaxi hasa yeeshee xoogaga ka taliya waa inaga war hayaan ibaatinkeed dulka waxa waran xareeda xeebuhu waa badfuran oo waxa baxay xagaagi u kala jamcin mayne waynu sii wadan waxaa dumay habeenkii waynu se socon si aynu dhulka xeebta iyo gubanka intiisa badan u sii dhambal
saqdi xweey in badan waynu soo soconay halkan ayaa inta waagu ka hadhay aanu teendada ka xin damaantiin subax wanaagsan socodku mar kale ayuu inoo bilaabmay beegsiga ama taargetkeenna koowaad ee aynu beegsanaynaa waa in aynu soo taabanno fadhiisimada hore ee xoogagani gacanta ku hayaan oo 8 kilomitir u jira ceeri gaabo barnaamijka oo dhignacyo badan iyo xoogag kala duwan xambaarsan kuma koobna xoogaga jabhada dulmidiid iyaga inuse ku horeyn hayeeshe in yar aan sharaxaad ka bixiyo dhulkan aynu ilaahay haatan sii jibaaxayno waa buuraha kinsiga iyo qaniimada ugu badan ee ay ku duugan yihiin waa deegaanta qasaayinka ku duugan hanashadooda wadamada khaliijka carbeed ay ula habboocaa ugu tukubayaan waa dhul weynaha biyo la'aanta ka caagan ee caanka ku ah qulqulka durdurrada biyood waa kaymaha jiqda ah ee meelaha qaarkood habeenkii iyo maalintu ay mataanaha yihiin waa hooygii xabkaha iyo faleenka hodanka ku ahaa waa dhul beereedka Soomaaliland ugu weyn ee waqtiyadii dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ilaa iyo Muqdisho loo dhoofin jiray wax soo saarkiis Soomaaliland ku filayd ka hor intaan suuqa ganacsiga khudaarta Itoobiya lokoota loogu xulin waxaanu soo gaarnay taliska jabhada gaar ahaan fariisinka guud ugu horreyn waa kan Carre aminta oo casar liiqa safarka oo aad noogu dheera ruuba mahiigaana oo iyana iminka dhibicdana saare caawa halkan baynu u hoyan saaka waxaanu gudagalaynaa qaybaha iyo saldhigyada jabhada halkan waxaa ku sugan boqolaal dhalinyaro oo intooda badan ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacadahaba ciidamada ciidan jooga waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybo dadkii deegaanka oo jabhada ku biiray oo hubkii rasaasta gacanta laga saar iyo ciidamada deegaanka qardho loogu bilaabay tababarka kuwaasoo tababarkoodii halkan ku dhammaystay waana ciidanka sida weyn u diyaarsan waxayna degan yihiin taliska guud ee jabhada oo ah halkan aynu haatan ku sugannahay ciidamada kale ee deegaanka ee jabhada ku biiray oo dhisidda iyo diyaarintoodu goob kasta ka socoto mid walba gaarkooda ayaynu u tegin waxaa intaasi wehelisa dhalinyaro iyaga loo tababaro hubka qaybihiisa galagadisan gaar ahaan hubka waaweyn ugu horreyn waxaan taliyaha weydiisanay inuu noo ogolaado tegista deegaanada jabhadu gacanta ku hayso iyo ciidamada ay tababaradu u socdaan iyo weliba inaanu duuban karno ciidamada meelahaasi ku sugan iyo kuwa gaarka ah ee taliska guud ku sugan ciidamada taliska guud ku sugan hal meel ayuu isugu geeyay waxaanuna ka qaadnay sawirro maadaama oo uu diiday taliyuhu inaanu wax muuqaala ka duubanno sidoo kale wajiyadooda sawiran intaasi kadib waxaanu raacnay mid ka mida gaadiidka qalabaysan waxaanuna tagnay ugu horey goobaha surud ee ciidamada deegaanka tababarku uga socdo mid ka mid a dulmigu taliyaha halkan ku sugan ee ciidanka tababaraya waxaa ka mid ahaa saraakiishii hore u maamuli jirtay mid ka mid a saldhigyada ciidamada Soomaaliland iminkana wuxuu ka mid yahay saraakiisa jabhadda wuxuuna haystaa jiida buurta surud waa ciidan ka tirsan dhaqdhaqaaqa dulmidiid waa guuto ka mid ah ciidamada dulmidiid waxaanu aasaasnay hadeer in badan way aasaasnaayeen iyagiyo goobo kaloo badaniba waxaan markaa halkan aasaaska nagu kalifay anigu waxaan ahaa sarkaal ciidana jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga soo go'ay oo uga imi dulmiga yaalla dhexdeeda
sida aad u doogsoon tiin ma jira wax la yahay sharci sharci baa dalka shaqeeya iyo ciidanimadu waa sharci sharci wax la yahay ma jiraan ciidanku waa aasaasi waxay aasaasan yihiin xididda taaquudka musabbih halkani waa irida laga galo deegaanka madarmoog kolkaad magaalada qasho dadweynaha yar iyo weyn aad la sheekaysato waxay muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin xoogaga la wareegay gacan ku haynta deegaanka intan kolkaan agta soo dhignay dib waxaan ugu soo noqonay taliska guud habeen saddexaadkiina waanu hooyeen faaka intaynaan gudagalin safaradeenna kale iyo deegaanada ay gacanta jabhadu ku hayso waxaynu waqtigeenna ku qaadan doonaa taliskooda guud waxaynu waraysiyo la yeelan doonaa saraakiisha jabhada balse marka hore waxaa halkan dhalinyarada lagu baraa isticmaalka hubka fudud iyo adeegsiga hubka waaweyn sidoo kale waxay ku bartaan shiishka waxaa dareenkooda leh dhalinyaro wax baratay oo si weyn waalidkood ugu tabcay oo halkan ku sugan laakiin nasiib darro badweynta dulmigu ay sahayata kuwaasi oo haatan kelmida jabhadda oo qaarkood ridayaasha hubka waaweyn tababar ugu jira bismillaahi raxmaani raxiim anigu waxaan ahaa ardaydii gobolka sanaad wanka u gashay waxbarashadii markii dambena nasiib u heshay inay dugsiga sheekh tagaan waxbarashadii dugsiga sheekh markaan dhammaysanay anigu waxaan ahaa waqtigii xilligii uu haystay wasiir cabdow daahir wasaaradda xanada xoolaha waxaan ka helay shaqo muddo kabacdi waa leega eriyey muddo badan markaan doondoonay shaqadii waxay noqotay maan waraabsi markay maan waraabsi noqotay waxaan ku biiray ururka dhaqdhaqaaqa iyo sinaanta iyo cadaaladda oo hogaamiyo jaran lacaare waayo wixii aad qalinkaaga ku weyday in qorigii lagu xiro baa dalku marayaa waxaa iyaduna xusuusteeda mudan qoomo muwaheshada salka ku haysa daayar halka ku sugan oo ka mida daayartii 1988-kii dowladnimadooda hoos joogay ahaa ardayda dabadeed dalkoodii laga dumiyey looguna beddelay tan iyo lama filaanta baraca u saartay 30 sannadood kadib wixii mustaqbal tiray waa ay hibanayaan halla maran kala sarraysiin mustaqballe i been aan dhammaad lahayn kadib hubka ayay qaateen halkan ayaanu qaarkood kula kulan anigu waxaan ahaa cabdirasaaq dadkii 1988 waxaan ahaa arday baan ahaa standard 3 waxaan ahaa muraayaddii la jabiyey ay jabiyeen jabhaddii srm way soo socotay jabhaddii waxay dhashay inaynu ku dhawaaqno somaliland oo inaynu qol oo noqotay inaynu qol hoosta ka xidhanno waxaa dhacday markaynu qolka hoosta ka xidhannay innaga oo qol hoosta innagu haddii bidankeeda la yahay gebigeenniiba somaliland aynu noqonno innagu qolka yar inu hoosta kaga jiro baa haddana waxaa dhacday qolka hoostiisa inaynu ku heshiin weyne oo ka dilaa ay sii kala noqoto gruubo aynu sii kala noqono haddii beedankeedaleya islaiscaburiyo dadkii haddii beedankeedaleya cidhiir lagu rido haddii beedankii ganacsigii xoog haddii beedankeedaleya ganacsigii laba qof loo xidho haddii dagaalkan soconaya wuxuu ka dhacaya waa qolka hoostiisa qolkii waa jaban yahay qolkii maanta waa la jabsaday waxaanu leenahay cidda danaha gaarkaa ka eeganaysa shaashadan liidata ee muuse biixi waxaanu leenahay gruubadan ku jira waxaanu leenahay ka soo bax ciddii haddii aad ka soo bixi weydaan ciddii ku jirta waanu anaga ugu gelayno gacantiyada ugu tegayno ka soo saarayno waa la isweydiinayaa 30 sano kadib wixii dhacay anaga mustaqbalka iyagii sidaa ku dhacay ubadka iyagii ku barbaari maayo haddaan ku dhalay qolka hoostiisa ku barbaari maayo ubadka iyaga waxaanu u diwaan waxaanu leenahay haddii bidankeeda u doonayna mustaqbalkoodaan raadinayna waxaanu maanta u leexanaynaa danaha iyagii naga lumay dadka aanu deriska nahay gacmahaanu isqabsanaynaa talaanu isugu noqonaynaa tala midaysan baanu gelaynaa danaha iyaganu tishanayna xoogaga halka ku simani waa kuwa dulmiga baabiinaya annagana ka tashanay somaliland waxa weeye ciidamada waddankan ku simani
waydaki Somaliland police military ee xuquuqdoodii waayay toodi bilisnimo iyo toodi wadaninimo iyo midnimo hadaba waxa weyn ninkii mooyay u haystay in dowlad Somaliland la yaada jirto wax jiraa ma jiraa aanan ka ilaahay baa dhin u laga biiraya waxana dalkan rogay asanan baan asanan baan waxay wax asanan la yaada ma jira xaraamiin ba ilaahay naarta ku fogaayo mustaqbalkayagii iyo chance-kayga dhanba naga ayaaran anigu istaadan aid baa maanta dalka la burburiyay maanta ragal iyo buug dib isugu maqla meel aan meel aan haystay meel aan joogto la garmaayo intaasi kadib waxaanu wareysi la yeelanay taliyaha jabhada koroleel caar waxaanu kaloo iyagana la kulanay qaar ka mid ah saraakiisha asaaska jabhadan aanu asaasay waxa weeye markii aan arkay dhibaatooyinka ka jira iyo cadaalad darrada ka jirta dalkan ay xukumaan labada nin ee maxamed kaahin iyo ninka la yimaado sabixi ee waxba laga qabanayn iyo dulmiga ka jira ayaanu aasaasay jabhadan had ka mid ahayd ururka SNM dalkii la oran jiray Somali Great waxa ka mid ahaydeen kuwii gacmahooda ku burburiyey ma ka shalaayay santa natiijadeedii markay tan tahay bismillaahi raxmaani raxiim maalin ba waqti baa la joogaa maanta jahadaydu waxay ahayd in la burburiyo diktatorka ninkan militariga ah ee waddanka haysta laakiin waxaan dib u xusuustaa 1996 markii la inqilaabay dalka Soomaaliya ee militarigu qabsaday waxaa jirtay in uu Maxamed Siyaad Barreem saddex sanadood markuu haystay caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadaba ay fuul noqotay marka waxaa la oran karaa qorshahan imika Soomaaliland midab tuubo buu ahaayo waxaa la oran karaa waa lagu khasaaray baa la oran karaa marka arrinta qoyftin iyo gobolka Sanaag oo kale xilligii dowladda Siyaad Barre wuxuu lahaa warshado warbix soo saara wuxuu lahaa ganacsi qaada fura badan dekada mayd way furayd laaskore way furayd xoolahu waa ka dhoof jireen hadda sideen shada ku macalino wada aragtay wadadeeda darkaysaa waxbarashadeeda daragtay caafimaadkeeda wada aragtay waa soo martay arrimaha bulshada oo dhan waa soo martay waxaa la oran karaa waxyaabahan iminka iyo dowladnimada maanta lagu nololayo ee jirtaa hargeysa gabadha kama soqayso kama soqayso taasna waxa weeye leadershipka hoggaaminaya ayuun baa deeyaan mas'uuliyad leh watay dadka deegaanka aan soo aragnay oo ilaa iyo jiidaha ciidankaaga sugan yihiin dadka beeralayda iyo koox xoolo dhaqatada baan kamarada la tuutagnay waxay ka dhawaajinayeen xaaladda Soomaaliland saddex sanadood inaanay waxba la lahayn waxay kaloo ka dhawaajiyeen inay tala isugu noqon doonaan talada ay sheegayaan ay kaga arrinsanayaan kamid ahaanshaha Soomaaliland sidan ay tahay maanta sayd looga masiimid ahaan karo ka jeneraal ahaan iyo ka jabhad ahaanba ma la qabtaan aragtida dadweynaha halka ku dhaqan waayo dadkani waa dadkii la baxay ururkii SNM ayay ka mid ahaayeen dadka lagu khiyaaneeyay xaaladan maanta jirta ayay ka mid yihiin dadka aanu kaashanayno ayay ka mid yihiin bulshada dhulka ku dhaqan bay ka mid yihiin markaan xaqiiqada ku sheego Cabdirsaaq oo ilaa gobolka Tawdheer ilaa Sool iyo xuduudeeda ilaa gobolka Sanaag iyo xuduudiisa wax ka qabsomay oo arrimaha bulshada ay ma jiraan marka la mowqif baanu nahay oo isku tiirsan nahay isku mid baanu nahay iyaga iyo kuwa kale ee reer Tawdheer reer Sool dadka qaar baa xaliyeen amniga duulaan ku yimid idinkuma fiigtan baa tiin oo dad
dulmi tirsanaya dulmi ka araraya ciidamadaadu sema kuwaad halka ka abaabultay baa mise waa ciidamo kula mid oo sida saraakiil oo ka soo goostay Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim markaan xaqiiqada ku sheego labadaba way isku jiraan saraakiil kumida ururka SNM kumida dowladdii siyaabre oo xuquuqdoodii weeyay iyo kuwa kumida ciidamada labadaba waa liyo marka xaqiiqada dhabta ku sheego waxa weeye anagu umada qayaan briefing gareynayna umadaanu muftiyeena in dulmiga laga baxo kor intaydan jabhada aasaasin ma jiray miya weydiin hal kale maxay idin diiday inaad boorar qaadataan mudaharaadaan gadoodaan oo dareeska rogtaan halka horeeya jabhada miya weydiin bismillah cabdisaaq oo halkaa markan dib adigu ugu noqdo adigu xataa ininkii wadankan u dhifay maxaa kaa saaray miyaad qayrin kari weyday miyaad hadli kari weyday maxaa adiga kaa saaray taas waxay caddaynaysaa in meeshii dictatorkii la riday joogo oo aanu daharada ogolayn dadkii maxaa dadka loo xilxilaya maxaa imika saxufiyiinta loo xiday maxaa aqoonta loo xidaya goori way ka fursan silsiladan goolis ilaa iyo xeebta waa jiid inteeleeg baad gacanta ku haysaa ciidankaaga xukumaay markaan xaqada ku sheego waad ogtahay dhulka waad soo martay ilaa iyo laaskoray wixii ka sokeeya ilaa iyo xis iyo meel inta u dhexaysa ilaa min dee fifinayma insha allah alxamdulilah ilaa iyo buraleyda gacantaan qoyna xaaladan ka waran maaday wakiilkaa yihiin ma dadka deegaanka wakiilka yihiin ma jabaadaad dirsatay mana dhexdhexaadiya taagan tihiin salaadiinta arrintooda dadka mugdi baa kaga jira bismillah aan caddeeyo salaadiintu waxay ahayn salaadiin u dhalatay waddanka iyagaa isxilqaamay qayb isxilqaanta waa leeyihiin kuwa kale oo jay dowladda soo dirtay way leeyihiin laakiin iminka waqtigan xaadirka lagu jiro waxba kama jiraan ka waran waxaa jirta jabhad soo lagaga dhawaaqay sidoo kale awdal baa jabhadii ka jirta taadu waa tan oo ilaahay jiida xeebta ma jirtaa waxa la aynu soo la leedahay jabhadahaas xaqiiqda markaan ku sheego way jiraan waxaaba xilil baan u leenahay waad ogtahay baran ciidamadii gobolka Sanaag way goosteen maamulkii dhammaan uu goostay barani waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag halkay ku sugantay maanta waad ogtahay kurnaal kaysa cabdulaahi xiliil baan u leenahay ka ciidan ahaan qolada siyaasiyiintana xiliil baan u leenahay boorame kale salaadiinta boorame saraakiisha haysta ciidamada xiliil baan u leenahay kuwa khaatimo waanu leenahay xiliil isku xidhanahay kuwa kale oo iyana qor lagu jooga iyaga laftooda xiliil baan u leenahay dhammaan jabhadaha wax laga xukumaa dulmideed dadka deegaanka ee ku biiray xoogaga ciidamada jabhada dulmideed waxaa ka muuqata dareen ahaan inay si weyn ula dhacsan yihiin ka mid ahaanshaha jabhada iyo inay heleen fursad ay kaga dhiidhii karaan dulmi soddon jir ah oo huga la huwaday. Haddii halkan aan joognaa waa cishiida waxay ka tirsan tahay gobol Sanaag. Horta annagu dalka laba talis baa maanta ka jira. Waa taliska Muuse Biixi iyo taliska iyaga. Haddaan inay jabhada. Annagu wax saxaafad la dhaho horta marka hore ma taabano. Saxaafad? Mana carqaladayno. Ninka saxafiga waxaan ahnaa waddankaaga xor ku dhexmara waa soo dhaweynaa laakiin xagga Muuse Biixi waxa u gudbin waayo hadduu u gudbo waa xabsi isagii baaba laga dhex baarayaa wax kale marka aan dadka waxaan u sheegayaa iyo dadweynaaba wax dowlad la dhahaa haba yaraatee inaan jirin caburin baa dalka jirta insha allah laakiin waa laga bixi doonaa. Gobolka Sanaag walow uu sii kala liito Soomaaliland sheegashadeedu waxay uga dhigan tahay afduub aan hore garowshiye u helin. Haatana culays weyn saaran yahay. Inkastoo gobollada barigu isma dhaanto ay yihiin, haddana waa gobol u agoomoobay dowladnimadii dadkan laga burburiyay. Dabadeed lagula shuraakoobay hayb iyo xigtaynuna. Xilligii dowladdii kacaanka wuxuu lahaa gobolka Sanaag warshado, dekedii iyo madaaro, iyo wax soo saar dalag oo la dhoofsho. Maanta intaasiba ma laha. Dadka deegaanka oo ahaa dad yoga lama jeerto waaga
ganacsatadooda waaweyni boqol bay kor u dhaafayeen. Maanta hal iyo laba jeeblayaal ah ayaa ka jira. Xilligan warshadii qorigu ma jirto. Dekedoodii waa la burburiyey. Warshadii kalluunka hasheegi, madaarkii ceeri gaaba ee 1976 diyaaradaha caalamiga ahi ka digi jireen waa uu xidhan yahay. Wax soo saarkoodii beeraha waxaa lagu curyaamiyey kan Itoobiya. Waa ay daalan yihiin muddo dheer dalan baabiyay. 30 sannadood dhulkan aan iminka ku sugannahay wax kale ha joogaane ma laha. MCH iyo isbitaal toona. Waxbarasho iyo digsiyo haba sheegi. Meelaha aan tagnay waxaa ka mid ah cirshiida xashow iyo kuwa ku xeer. Raadadka aafooyinka isbarkani dadkan ay ku reebeen ayaa waayeelka deegaanka. Waxay muujinayaan siday u soo ridatay damqashada dulmiga 30 jirka ah ee muddada intaasi leeg ay ku soo samrayeen. Waxaanu xoolaqato xoolaheena ilaa 3 sannadood burbur ku jira dowladdii hore si aad bari ka dambe dowlad maba arag ama yaraatee. Bireysh ma hayno, xukun ma hayno, wax alla waxaanu haynaa ma jirto baanoleen saxaafad ayaan u sheegaynay. Laaso surud cishiida maxaan ku yidhaahdaa gorgor, maxaan ku yidhaahdaa xarshow, waa eriya fara badan. Babilation badanina waa ku dhaqaya. Wax la yidhaahdo dowladda Soomaaliland-na halkaa ma soo gaadhi. Iminka dadkan waxay leeyihiin ama dowladna maamusho meesha wax noo samaysa aan helo, dama meeshaanu doonaa ku biirno. Marnaba tan maskaxdeydana ma gelin, sidan oo kale bay dee dalku noqonayaa. Anigu tii hore desiyaad barwaru soo shaqeeyey. Tan waan u shaqeeyey oo tan ciidan baan ka ahaa. Tii horena ciidan iyo shaqaale kaleba waan ka ahaa oo dowladda hoose baan ka shaqeyn jiray. Weligay tan oo kale uma soo taagnay. From Somaliland oo dhanba maamulkeedu waa habsan oo wax allaale waxay dalkaa ka qabatay haba yaraatee. Ama ma la samaysay ma jirto. Dabeena waxaanu leenahay ama maamul hala sameeyo wanaagsan oo cadaalad ah. Reer baa reer xukumayana. Dacaqliga uma gasho. Hadda ma garatay. Marka anagu taa waanu diidanahay. Dadku waxay u sameeyeen cadaaladay u sameeyeen maamul ah oo baanu rabnaa. Dawladda wada leeyahay dii laakiin mid u gaara ma rabno. Weli dawladda nabay maana maxaa tii nabay oran. Isbitaal ma lihin. Hadii alla bakuur way yahay waxa laale wax dawladda ugu dhaftay xagaafka anaga sameeytana waxaan xadinnaa xitaa xagaafka mar qura ma eegin xitaa. Haddii nolooba keeno waa naga xigin yihiin. Dadku wada kacsanayeen horta. Haddaan moodada kale ka cabsanayn wax allaale dadku waa kicid marba wax ma cabsan caara meel jooga war wax jooga 3 kun caara jooga 3 kun caara meel jooga 3 kun hadda ma garatay oo kacay mar rabaan inay dooyi wax ka dagaalama waxa ma doonaya cadaalad bay waayeen way iska dambaysay wasad u yalla hadda waxa leeyihiin war ma wax baan weerana war ma dalkeenina baan ka gubna war sidee u yalla hadduu odayaa la soo dir wax lagama aqbalo waqaal wax lagama aqbalo horta wax laa wax la aqbalay ma jiraa anagu waxaan joognaa meel geesta oo aanu waxaan doono ka yeeli karo geesta baan joognaa Somaliland anigu waxaan qabay imaanta oo yeesha ubadkoodu waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan inta 25 jir u weeyahay ee qoriga qaadatay waxaa ka sii mustaqbal liita 5 jir iyo 10 jirada aan rajo lahayn hooyooyinka dhalayda ah tan tuulada iyo geed hoostii ku umuli kari weyda waxay u dhimataa iyada iyo ilmaheeduba umul aroo waa beeraley oo wax soo saarkoodu ma haysto suuq waxay qirayaan inay rubuc qarniga aan Soomaaliland irbadduu gelin xilliganna ay u horseeday colaado iyo inay buurahooda hubka ku garaacdo waxay sheegeen tala inay ka gaadhaan ka mid ahaanshaha Soomaaliland inay ku hawlan yihiin dib ayaanu soo laabanay waxaanu soo marnay xeebaha intii aanu ka gaadhi karaynay halkani waa Saneeqaada Mayd halkanina waa gadhka geelweyto oo ah halka ugu dambeysa ee jabhadu fariisinka ku leedahay abbaan duulaha jabhada oo ka mid ah dhalinyaradii koorsooyinka ciidan dalka dibaddiisa u tagay ilaa heerka 2aad soo dhameystay dabadeed la duusiyey dibaddana u baxay ayaa halkan kula kulanay halkani waa laas qoray caawa iyada ayaynu u hoyanayna waxaa baryay waagi
laas qoray 10 sanadood ee Soomaaliland sheeganeysa. Ma jirto haba yaraatee wax loo qabtay. Yaanba loo qabanay ballanqaad been ah ayaa ishaasi u yeelay. Hooyadii kalluunku waxay ahayd tuul daran. Sidaasi oo ay tahay miisaaniyadda Soomaaliland iyada iyo deegaanada ay ka mid tahay, waxaa ugu jira sanad kasta 2% boqolkiiba 2. Laakiin mooyee, bal dib aanu celinno taariikhda 5 sanadood ka hor. Halkan yaa yimi? Waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intaas oo waftiya. Wuxuu dhagax dhigay dekedda Laas Qoray. Wuxuu dhagax dhigay iskuulo. Wuxuu dhagax dhigay warshadii kalluunka iyo xarumaha dawladeed. Waa saakee 5 sanadood kadib ragxaantii ayaanu soo aragnay oo ciidu liqday. Dhulkii waa sidii taariikhii iyo dugsiyadii la dhisay waa kuwa qabuuraha u eeg. Tani waa warshadii. Tanna waa dekedii. Kolay intaan magaalada joognay ama dhalintaan nahay ka warqafta waxaan arkaynaa dhagaxyaan badan oo ki yimaadaba uu dhaho halkan dhagax dhigay dhagaxantu waa wada boorobeen oo dhagax la qaadaba wuxuu noqdaa wax kama jiraan todo sano baanu beenta nolol ku quraamay oo lahaa halkan baanu dhagax dhigeyna oo inta la sawirto way igu sawiray camal oo kale beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu ka daalnay oo aanu maalin walba hadir ma aragdi markan halka soo mareeyso umadu waa iska wadniye jabsaneyd oo wax bilaa shaqo waa bilaa magaalada waa bilaa system dowladeed kama muuqdo wax walba waanu soo aragnay de waxaanu hadir kolay ma moro jabeyno de waxaan sugeynaa dowlad khair qabto ciilaayo ayaanu soo aragnay iyana oo kamida dhulka Soomaaliland sheegato waa maqlaan Soomaaliland dadku se wari may arag taawadiya boosaaso ayaan ku soo noqonay maalmo ayaan waqti ku qaadanay iyada war ayaan idin ka hayna hayeeshay barnaamijka boosaaso xiisihiisa leh waqti ayuu qaadan doonaa waana inoo iyo is arag maqalkeena dambe.